عبدالرحمن محمد عبد الله عرو قدومية حسبي معارض كودني ومارمي لغس وقودي سعودة لغو مغنان دلك ديبا ديسا ايا سيب الاردن هرقيسة لغو سودو ويودون ايكا قيب قلين سودو وينتيسا سراكيسة سراوكاتر سان حسبي معارض كودني وريانا عبد الفتاح اسمان ايا وربحين تاور كان هرقيسة نوغو دياري دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قدومية حسبي معارض كودني ومدوين كودن بي سفر لغو مغنان دلك ديبا ديسا ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ka hadaanay magaalada Hargeysa waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay masuuliyiinka tirsan xisbigaasi iyo waliba qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana ugu horeyn dalka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga wadani xiliban Cabdiqaadir Jirdi waxa sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhaweeyno gudoomiyaha xisbiga iyoo faadumo saciid oo wafdi dibadda ku maqnaa shirarka soo qayb galay waxa kale oo ina sharaf weyn noo inaan ku soo dhaweyno halkan inaan maalintii hore la kulmin hoggaamiyaha xirsi gudoomiyaha xigeenka koobaad Cabdirasaaq iyo xogeyaha khadar oo iyana cimradii ka yimi iyana soo dhawaada ayaanu leenahay dhankiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro ayaa ugu horeyn ka hadlay kulamo kala duwan oo la soo qaatay qaar ka mid ah dowladaha yurub iyo weliba diblomaasiyiin shisheeye gudoomiyuhu waxa uu sheegay intuu safarkaasi ku guda jiray inuu cid kasta uu la kulmo uu ka dhaadhicinayo qadiyadda madax bannaanida somalilan sidoo kalena waxa uu ka hadlay dagaalada u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa maamulka puntland ee dhowaan ku dhex maray deegaanka tukaraq ee ka tirsan gobolka sool iyo weliba beelo walaala oo iyaguna dagaal ku dhex maray deegaanka ceelafweyne gobolka sanaag waxaan u sheegay in arrimahaasi nabad lagu dhameeyo hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyay in xisbiga mucaaradka ee wadani uu taageersan yahay ciidamada qaranka somalilan waxaanu safar shaqo ugu baxnay anigi iyo xogeyaha xuquuqulinsaanka iyo arrimaha jenderka xisbiga marwe faadumo saciid dalal ka mid a qaarada yurub oo ay ka mid ahaayeen dalka belgium dalka sweden dalka denmark iyo dalka jarmalka dalalka waxaanu kula kulannay madax kala duwan waxaanu ka qayb galnay shirar kala duwan waxaanu guud ahaan kala hadlaynay arrimaha somalilan iyo qadiyadeeda waxaanu kala hadlaynay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada arrimaha horumarka arrimaha doorashooyinka arrimaha shaqa abuurka iyo isboortiga kulamadaasi runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen waxaan is leenahay uun dadaalka loogu jiro somalilan iyo baritaarkiisa ayuu qayb muhiima ka ahaa safarkan waxaad moodaa maqaamkii arrimaha dabadda ay ka joogtay somalilan inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadan kala dambeeyey joogeen laakiin waxaan nooga baahanyay dadaal intii ka badan inaynu samayno guud ahaan shacbi iyo axsaab iyo qurba joog dhammaanteen waxaan ilaahay ka barayaa in dhammaan colaadaha oo inaga damiyo haddayin kuwa ceelaf weyn ka jira iyo haddayin kuwa tukaraqba xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa laakiin waxaan ku talinaynaa kulliba qaybna ka qaadanaynaa inaynu dhammaan colaadaha nabadayno gebagabadiina waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka wadani uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka soo socda waxaanu ku celiyey in xisbiga mucaaradka wadani aanu ku kalsoonayn guddida doorashooyinka qaranka somalilan soo noqo xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka hase yeeshee waxaa ka warqabtaa in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka marka sidaa daraaddeed sinaba u suurtageli mayso in commission lagala noqday kalsoonidii doorashooyin dambe noo qabto shada safarkan gudoomiyahana waxaa ku wehelinayay xoghayaha arrimaha xuquuqda ee xisbiga mucaaradka wadani marwo faadumo saciid iyo weliba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi cali xaaji xasan cabdifataax cismaan telefishinka caalamiga ee somali cable
هرقيسا.